وقتي و هوغامي محي الدين محمد حسين اين كو هليان حنا كاترسن مسؤولين حزب معارك وطني او اي كمد يهين حوغايا حزب غوبل كتوغدير عبد السمد احمد بون جنا جامع علي خلف يا جنا محمد احمد ناليه ايا سفر كو تغي ديغام كاترسن غوبل كتوغدير اي كمد هاين عاد يور علي سعيد مسلاه قرد بيس قيا حنغيدا و جيسك سفر كان ايا ها كور غلده حالده اي كو سوغي يهين برشوي كديغامداسي يا سيدو كلا دردرغينتا يا سيدي برشده لو واعي غلين لها ان كيقيب قاتان اسبدل dalka xisbiga wadani ku doonayo hanashada madaxtinimada ee wadanka waxayna bulshooyinkaasi gacmo furan ku soo dhameeyeen waftigan oo saacado badan ay ku qaatay in ku soo wareegaan deegaamo badan waxayna mas'uuliyiintani ka hadleen dadyowga deegaamada xafiisyadooda waxayna u ballan qaadeen isbeddelka kadib inay u dhameystiri doonaan dhammaan baahiyaha aasaasiga ah waxaana hadalladoodii ka mid ahaa in badan baan soo maray dadku waxa uu doonayaa isbeddel ilaa inta aan soo maray meel walba waxaan ka dareemayey ummaddu inay isbeddel doonayso. Tartankii doorashada maalmihii u dambeeyay baa la galay. Xisb walba waxa lagu dooranayaa wuxuu soo qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Soomaalidu waxay tiraahdeen ma dimaalanagaan ninka nolol ku deeshaan. 8 sannadood ayuu madhalaysaha kulmiye. Maantana ay doorta umaynaan dabanba umaba daban umaynaan daban. waxaan leeyahay bentiisii rumaystaa xisbiga kulmiye iyo askarta qabsatay wixii wax lagu dooranaya markay ka aradeen inay wax kale ku gaamigareeyaan ma damceen walaalayaal waxaan idiin sheegayaa maanta fartiina ku ciilbaxa maanta waxaa tartamaya waa xaq iyo xaq darro maanta waxaa tartamaya waa xumaan iyo samaan xisbiga wadani waa xisbigii rajada ummadda ee dadku u arkayeen inuu wax bedelayo dusha midabka soomaali baa dugulka moodaayey misna laguma diirsada qalbigu waa darkii karan madda raatiraadkan maraan dib ugu soo laabtay sidiiyoon diyeysnahay miyaan dawgi ka habaabay dembi ku hadli maaye ma arag dowladda rabee halkii aan daryeelii kordhiya darajo eegayey iyaba waa darxumo ii hadlaya dacar miyaan leefay war miyaanu kulmiye soo celinnaa war miyaanu saalici saalici ku bedelnaa war meelu sidbar dooranaa war meelu MCA jalaan dooranaysaan war biyalaan miyaa dooranaysaan war canfaadlaan miyaa dooranaysaan war isteeshinlaan miyaa dooranaysaan war dhoolaan miyaa dooranaysaan war intaba wadana idinkaqaqabutiray haddaan layna gaadhsiiye fartii luuyay maqnaan qof walaba goobta kaarkaaga akhri qofka goobaha kale ka qaatay barwaaqada usoo guraynaan babixiya cali saaxib waanu ku dhaadanaynaa aad iyo aad baanu idin ayaanu idinku bagaadinaynaa waxaanu idin leenahay walaal 8 cashaa walaalayaal haray faydkii 8 cashaa haray fartiinna halkay marayso halkay marayso uugsada wadani ha noolaato wadani ha noolaato sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey bulshooyinka deegaamadaasi una ballan qaaday inaanay codkooda cid kale ku lamaanaysiin doonin waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi xisbigaasaan ku soo biiray wadani wadani baan ku soo biiray wadani baan ku soo biiray ha guuraysto ha guuraysto ha guuraysto waan soo dhaweynaa xisbiga wadani iyo madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan ciro waxaanu haddii aanu nahay degmada maslaha gorod dadku aad ugu soo dhoweynayaa madaxweynaha mustaqbalka annagoo dumarka iyo haweenka iyo caruurta dhammaan ay aad u soo dhoweynayaan qalbi furan iyo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan waxaanay ballan qaadeen waanu ballan qaadanaa inaanu codka siin doonno insha allah waxaynu rajaynaynaa inaynu isbeddel ilaahayna uu inala qaban doonaa isbeddelka aynu ka dhabayno oo aynu codkeenna ugu hiilinno ugu dambeyntiin waxay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee waftigan soo dhaweeyeen xafiisyo ka soo diga rogtay xisbiga xaakimka kulmiye kuna soo biray xisbiga mucaaradka ee wadani wa naasir cabdilaahi gule naasir kaytir feshka caalami ee soomaali kiibal burco